السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaa inoo sii socda casharada imtixaanka ah ee xisaabta. Waxaan ku soo jeednaa wax la yaqaan odd and even, tirooyin kisiga ah iyo tirooyinka dhabanka ah. Waayahay, waa gar. Waxaan maanta geynaa iyagoo marka la isu geeyo bal lambar odd haddii lambar even loo geeyo maxaa soo baxaya? Jawaabta soo bixi doontaa ma odd baa, ma even baa, maxay tahay? Labadaa midun bay noqon, balsey noqonayso sidaan ku garan karnaa. سيرة فضولة جدا أو ألفو وحاو دان نمر نوو بحنا حفتي دابا أو ريفانو جي ووحا إيفان إيفانو جي واتاس أو أو جي وحا وطق دوخة سار أو أو كاتر إيفان إيفان كلو فو واتاو خون لابتي بارين تطاما قرات وحلو بها مركا هادي امتحانة كوت ما دا أما دي سي كلاما أو أو إيفان جي لغورا محاسو بحيا ما ترادا صو بحيا جاوابتم أو بامسو إيفان asliiban guriga eeg lambar oo rasul iska soo qaado lambar aan orka ciidaysi ka bidimid oo soo qaad doonto fataash anigu 7 baan orka u jeclay mooti 7 soo qaad tirooyinka orka 7 kaan u jeclay marka 7 ma soo qaanad soo ahan ka 7 soo ogey ma aha loogey ifan kara laba ka soo qaad soo ahan baliyaga isugee dibe laba ogey wa sagaal sagaal hadaba isugee diima ifan ba ma orba tee waa or marka ifan marka odd marka ifan loo geeyo maxaa soo baxaya odd baa soo baxaya tirada dadka isugee sagaal yahay dadka aan isugeeyso afar oo kala waa 13 oo odd marka hadii odd ifan loo geeyo maxaa soo baxaya odd baa soo baxaya waxa in ifan ifan loo geeyo if marka ifan loo geeyo waa saas salaamada lambar ifan soo qaado ka tacash 6 ba soo qaado lambar kale ifan afar soo qaado lix afar geeyo waa 10 tuna sidii ma ifan baa mise waa or waa ifan maxaa tu garatay godka dambe zero yaal maadaama gudu zero yaalo tiradan waa tiro ifan marka ifan marka ifan loo geeyo waxa soo bixi raba ifan baa soo baxay waayahay waxa tii or marka or loo geeyo maxaa soo baxay laba or soo qabo lambar 7 waa or loo geeyay lambar kale or كتاشا تري من را اما تري شو جي تدبا سدح كوا طوان طوان محو نغنيا وا ايفا وا زيرا بضن بيا مركا مركا اورو لو جيو وا صوب بيا صوب حيا ايفا وا صوب حيا مركا تصايا خسرا عصام وي حبا غمرا كوا ينصوح سقالو ما حلو جيي حلوكرا وا لو لبان ويفا داشن شن جي اما كوبيتون شنتون كي ولمانتود واسكمي إفن با صباحي ويا يلي وحن كل حسينينا وإن أجلينا فالرواية قامة قيبتن مركا الله كلا تشاري أور إفن كاد دل غوير هذا واسي سجين توكلا لامبر ربا لابا لامبر ربا صغاسة تشاري سلام لكن شرطي من باف عين إنا دوغاتو سيسكا عادة هذانا lambar ka halka dhigaysa ay orka weynuu kan ka weynaada si aad ilo kala tirso aan ay u soo baxdo lambar oro oo aan calaamad wadan negative yaanan wadan maadaama negative keenay gaarin waa soo aan waxaan u jeedaa marka kala tirso aad or soo qaato saddex oo kala oo aad ka jarto if lambar ay fana tomaan kala halka ma kala go'ayaan yaani way kala go'ayaan laakiin imka inaga cashar keenan ku jirno maadaama negative naba isku xayn lambaran وين الله مكلم لمبر وين كده كان لمبر يار سواء هسه ما كلا إيفان كان الله بخليك تاسي أو كلا كو أنا ما ينسي حصوها هاي كويس كان تبان معايا هذا والله بقى أنا صوت أتو لمبر أنا واحد صوت هذا نيا ما يا كلا سواء ما قد شيء لمبر إيفان أنا صوت هذا لمبر إيفان أنا كده جاي أنا سيج صوت كلا شيء سجل ما إحنا قد شيء حصوها ريا صدق حصوها هاي صدحنا وام هاي السويدي وعلم برا فرا مرك أور ما كيف نقدر نحاسب عليها فلان برا فرا سو عليها ويا واحد السويدي إيفان مرك إيفان نقدر نحاسب محاسو هرايا لام برا إيفان سو سو قال تصار هم حاسو سو قال كتا سديد قال لام برا إيفان سو سو قال سديد سو سو قال يعني سو جوا لحتو لحتو وام هاي إيفان واسيس بعضهم بين مرك
even if loo geeyana aan ka xumaan halka ka jar ahna oto ka jar sidee sidoo kale zero zero na waxay waa even haddaan nahno sideed ka jar afar oo kale afar baa soo reso even marka waa saas waxay yimid oro ka jar naba oro soo qaada waxa soo qaada shan iyo toban soo qaad lambar ka oro soo qaad kooda tomba dheh kala jar waa maxay waa afar marka marka laga jaro aan or or marka laga jaro waxa soo haraya afar marka afarna waa maxay waa tiro ifana ka isugeyntu kala jarisna waa nooca lambar unbaad soo qaadaysaa waayaan ka soconno aan u galno isku dhufashada isku dhufashada waa taataa lamida waxma soo qaadaysa lambar or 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 kulusu waa maxay lambar or soo qaado saddex waa kale soo lagu dhuftay lambar oro kala shanba waa shan iyo toban shan iyo toban waa maxay waa lambar oro marka marka or lagu dhufto or waxaa soo baxaya lambar oro ifa marka ifa lagu dhufto waxaa soo baxaya lambar ifa soo qaado afar oo kale lagu dhuftay lambar kale ifa six four times six ma xasuusta isku dhufashada ma soo qaybtay mise waa iska daawanaysaa daawada haddaas isku dhufashada garanay waa cilad waa inaad ku soo noqoto dhowr jeer waa 24 numa ifan baa soo qabtay waa ifan waa afar baa dumaysa marka waa ifan ifan marka ifan lagu dhuftana waa ifan lambar ifan marka lambar ora lagu dhufto maxaa soo baxaya lambar ifan soo qaado lixda soo qaasa lagu dhuftay lambar kale ora qasab maa lambar kale soo qaadan karta lambar ora soo qaado waa tiriba wax tiraadaaba lambar dhe waxaa soo baxay marka sigistiin baa soo baxay sigistiinna waa maxay waa ifan marka isku dhufashada waa nooca waayo taa isu qaybin ma leedahay isu qaybin maaha waayo wax fixira oo go-aani ma soo baxayaan haddii lambar ola lambar ifana loo qaybiyo dhismal baa soo baxaya mar markaas iyadu wax xeer tan xeer bee laakiin iyadu wax xeer malaha joogtaa hadays ahaan in idhaahno or loo qeybiyay orofa hadaan orka sagaal soo dhaadno aan u qeybino saddex or kale wax soo baxay saddex saxna waa or haddana haddaynu toddoba usii qeybino saddex oo kale waxaa soo baxaya lambar bismal baa soo baxaya lambarkaasna magaa marnin or noqo mar noqo ifan noqo haddaad ifan u qaybiso mar or bay noqonaysaa mar or bay noqonaysaa mar ifan haddaad or ifan marba nooc markaas iyadu xeer maraha waxaan umaynaya insha allah casharka in si fiican u fahmin or iyo ifanka wixii su-aalaha insha allah waa loo soo xusin doontaa waxaan idin ku salaamaystaa islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.